dalkan talo u baahan yahay dawladda maanta jirta ay wadada ay ku taagan tahay hadaan si degdeg ah uga bedelin looguma kalsoonaan karo inta dhiman inay si sax ah ku dhameeyayso looguma kalsoonaan karo doorasho lagu wada kalsoonaan oo lagu tartamo laba kun haddii doorashadii bay dhabo kala rabtay mid qaranka inay ka dhigto oo mid degelmudug maanta ay ka socoto kala ay rabtay mid qaranka inay ka dhigto oo mid maxaan ku raadaa ay Puntland ay iska diiday bari hore oo Jubaland hadda iska diiday ay rabtay mid qaranka inay ka dhigto waxa la meeshaas wax weyn oo qatab ah ka soo socda dadka Soomaaliya dagahoodi indhahooda kor بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل عمرك سند وضيال ملك استوى جوكتان سود ولا مدحونا حسن الشيخ محمود لبكون يا سجال يا طبعا قطبت أي مجال ذك اسمعي كجدي على مسارك مدحونا جبلان مدري أحمد محمد سلام أحمد مدوبي قطبت يا حسن الشيخ وجدي لبكون يا سجال يا طبعا أي حدا وحيفسر يسع إن مدحونا مسكحيا ورن أحين قف هذا الكيسة iyo go'aankii sabalaha qofka siyaasiga hadduusan afkiisa kontrooli karin sidee loo ayidaya amradiisa mashalu saxna ma maantu saxan yahay qodobadii 2019 kismaayo uu ka jeediyay xasan sheekh maxamuud ayaan dul istaagi doonaa madaxweynaha talada haya xasan sheekh maxamuud waxa uu yiri 2019 haddii aragtaan madaxweyne doorashada maamul goboleedyada sidoo u doona ka rabo macnaheedu waa asaga doorashadiisa inuu doorayo inuu sidoo doona u yeelo sida darteed haddaba ku aragtaan dhaqan maamul goboleedyada madaxweyne sidoo doona ka yeelayo doorashadooda lama sugi karo muddo xileedkiisa ee waa in la iska qabtaa aniga ma dhihin isaga ayaa fagaare ka yiri hadda asaga muxuu sameynayaa wuxuu rabaa doorashada maamul goboleedyada oo dhan inay noqoto sidoo asaga doonayo maadaama hore uu yiri madaxweyne maamul goboleedyada doorashadooda rabo inuu maamusho sidoo doono uu ka yeelo haddaad aragtaan waa madaxweyne aan lagu kalsoonaan karin doorashada federaalka uu soo wado hadda xasan sheekh maxamuud ma lagu kalsoonaan karaa doorashada federaalka uu asaga doonayo inuu qabto isaga istuugaraya barnaamijka ayaa rabaa inaan kugu soo gudbiyo kuna iftiimiyo hadduu alla idmo intuu barnaamijku socdo siyaasadda gurraacun ee madaxtooyada villa soomaaliya ayaa dhinac walba ka eegi doonaa cidna annaga ceebtiisa ma asturno sida dhabta ah ayaan ummadda soomaaliyeed ugu soo bandhignaa waxaan ka hadlayna waa siyaasad ma aha ceebihiisa kale gaarka maaha waa siyaasad waxna siyaasaddan fashilkaaga iyo ceebtaada waa la soo bandhigi karaa laakiin qof ceebtiisa gaarka ah ayaa qalad ah in laga hadlo laakiin annagu ceebta gaarka ah ee madaxweynaha kama hadlayno waxaan ka hadlaynaa ceebta arrimaha siyaasadda ee madaxweyne xasan sheekh maxamuud taasaan iftiiminaynaa waxaan idinla wadaagi doonaa barnaamij dhinacyo badan taabanaya adiga muuqaalka markuu kusoo gaaro fidoga like saar like waa dhiirigelinta barnaamijka mar kastaba ha iloobin fidoga ood like saarto dhammaantiin soo dhawaada ku soo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan waxaan ahay wariye waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon aniga shaqadayda ahay ku hefen madaxweyne xasan sheekh maxamuud wuxuu ka mid ahaa siyaasiyiin ka qayb gashay caleema saarkii madaxweynaha jubbaland mudane axmed maxamed islaam axmed madoobe 2019 khudbad ayuu halka ka jeediyey madaxweyne xasan sheekh maxamuud wuxuu ka hadlay arrimo dhowr ah marka koowaad wuxuu yiri doorashada qaabku u rabo madaxweyne farmaajo waqtigaasi filla soomaaliya joogay waa ku faraxsanahay buu yiri in jubbaland iyo puntland ay diidaan kow wuxuu yiri habka madaxweynaha filada jooga uu u rabo in maamul goboleedyada doorashadoodu ay noqoto waa si uu asaga tiisa uga dhigto sida uu rabo kama yeelaynuu leeyahay marka madaxweyne inuu maamul goboleedyada doorashadooda farageliyo hadduu farageliyana waa dembi waxaana waajiba in la iska qabto haye hadday sheekadu maadahay wuxuu yiri laguma kalsoonaan karo doorashada uu qaban doono madaxweyne hadda sidoo uu rabo ka yeelayo doorashada maamul goboleedyada waana in la iska qabtaa xitaa haddaysan muddo xileedkiisa u dhamaan warkaarkaasuu ku egyahay intaa ka badan ma u baahnaba xasan sheekh maxamuud in la sii raadiyo waayahay waa daawan doonaa marka hore kadib su'aalahan isweydiin doonaa waxaa ka mid noqonaya maanta isagaa talada dalka haya isla xasan sheekhii ka hadlay kismaayo dhaqanka uu ku dhaqmayana waa eegaynaa qaabka uu shalay ummadda soomaaliyeed farayayna waa fiirinaynaa ilaan isagaa yidhi
مدحوينه حتى انت ايو انت كو اركتان وانو سلمان ليت كغارين ولا اسكا قبطو تاسنا وا كادلينا اسغا مخو مودايهي مركان ما ان لا اسكا قبطو مودايهي مسا ان لوو دالو ما مدحليت كيسا ان لا سوغو مودايهي مسا ان لا هورتو الا ان اسغا شلي يري وا ان مدحوينه مدحليت كيسا حتا لا سوغين حدوبا لا يمادو دقن اه افدوب سياسادين واو اسغا عادي اسكو توغريا برامج كيان ادو فافاهين دورا مركا ان قد بدي سام هذا الكيسي لبكون يسغال يتوان داوانو مركا ورسب في عم موقال كان اداو عرق تداد حربات اتحي قايبتو هوسي كومنتس كاد كسو غوري دونتا مدحوين حسن شيخ محمود يا قد بدي كسمايو لبكون يسغال يتوان الى داوة dadka inoo dhaweey ee dadan fadalka xukunka dadku ugu tag inay dawladda dhex daba kacdo oo ay ka daba burburto meesheeda ugu tagta ma aha institution ka dawladnimada checks and balances ka dhumay asoono idda loo dhimanayo laakiin oo bir sugeyn oo sanada daba sugeyn waa processka siyaasadeed maanta meesha uu maraa dalka aan talo u baahan yahay dawladda maanta jirta ay wadada ay ku taagan tahay hadaan si degdeg ah wax uga bedelin loogu ma kalsoonaa karo inta dhiman inay si sax ah ku dhameeyeenso loogu ma kalsoonaa karo doorasho lagu wada karsan yahay oo lagu tartamo laba kun haddii doorashadu bay dhabo kala rabtay mid qaranka inay ka dhigto oo mid galmudug maanta ay ka socoto kala ay rabtay mid qaranka inay ka dhigto oo mid maxaa ku raadaa ay Puntland ay iska diiday bari hore oo Jubaland hadda iska diiday ay rabtay mid qaranka inay ka dhigto waxa la meeshaas wax weyn oo qadab ah ka soo socda dadka Soomaaliyeed dagahoodi indhahooda kor ha iska fiiriyaan iska banin naceeb maaha qof jecleysan maaha magaciisan nidaamkii lagu heshiiyay oo dadka ku heshiiyeen ha la dhowro wixii aan heshiiska oolinaha laga wada hadlo hadda ha laga ballamo inta aan leenahay anaga intaas waay qof aan guur u haysana iyo qof aan guur u hayna iyo malaha waa sheegnay waa ku cilcilina waa ku cilcilina markaan ku cilnaa umad soo sheegnaa isla isagii ayaa caadi isku tooganaya dhaqanka maanta uu ku jiro waa dhaqankii uu shalay lahaa waa qalad waana in laga hortago hadda wuxuu rabaa doorashada maamul goboleedyada inuu isaga afduubto siduu doono laga yeelo markuu doono uu doorasho dhigo markuu doonana uu iska daayo muddo kursi qasaba ayuu maamuladii afduub ugu sameeyay sida galmudug Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed waxaa iska diiday Jubaland horena Puntland baa u diiday meesha maanta marka uu taageeray shalay muxuu lahaa Jubaland iyo Puntland way ku saxantahay go'aankeeda maanta wuxuu ku leeyahay Puntland iyo Jubaland waa ku qaldantahay mashruu wallaahi maanta waa leeyahay hal iska qabto isaga yiri madaxweyne dhaqankan leh maanta in isaga la iska qabtay noqonaysa asal istoogtay intuu sheegay maanta isaga sameeyay maadaama intuu sheegay isaga uu sameeyay maxaa diiday in la iska qabto marka way noo muuqataa Soomaa Xasan Sheekh cadow uma baahna afkiisa cadow ku ah isaga istooganaya isaga ayaa meel walbaba iska dhaawacaya meeshii ugu adkaydna isaga isgaarsiinaya kaliya wuxuu u baahan yahay inaynu meydkiisa astuur asaga istuugti anagu waxba kama hadlay shalay wuxuu yiri un baan ummada Soomaaliyeed maqashiinayna war 2019 nasaar uu hadlay 2024 nasaar uu hadlaya mas'uuliyadii shalay uu ixtiraam waayay bal arag isagoo ku xumeynaya madaxweyne Farmaajo ayuu intu ka baxay oo diyaarad raaco Kismaayo ka dego ayuu halka farxad ka muujiyay isagoo inta isla Farmaajo ku xumeeyay maanta qodobadii uu shalay Farmaajo ku xumeeyay maanta isagay haysataa marka maanta umada Soomaaliyeed waxa la gudboon wixii ay shalay iyaguna yiraahdeen ayaan qaadanayna Xasan Sheekh shalay wuxuu noo sheegay Jubaland inay ku saxantahay inay diido mowqifka madaxtooyada hadalkiisii shalay qaadanayna wuxuu yiri Puntland iyo Jubaland waa go'aankay qaateen waa go'aan masiiri ah oo sharci ah maantana waxaan leenahay madaxweyne go'aanka ay qaateen waa go'aan masiiri oo sharci ah annaga nagama aqli badid intaad ogtahay in ka badan baynu ognahay kontroolkaagu shaqayn maayo nasiib darrada soomaali ku dhacday ninkaana madaxweyne u ah Xasan Munaafiq wallaahi wuxuu shalay yiri iyo wuxuu maanta yiri wallaahi inaysan islahayn munaafaqada Xasan Sheekh kuma soo koobi karo barnaamij qura marka la hambalyo maamulka Jubaland madaxweynaha dib loo doortay madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe Kismaayo ma ballana magaalada Kismaayo masha Allah magaalada Jubaland caasimada iminka ay ku shaqeynayso waxaan leeyahay Axmedow waa kula jira doonaa insha Allah wixii ku soo kordha barnaamijyada kale ayaan idinkugu soo gudbi doonaa nabadgelyo.